assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa bijimiiliye. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan annagoo kilibkayga ugu horeeya ku soo bandhigi doonaa xuskii maalintii 26-kii juun xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaadatay 1916-kii ayaalka waxa idinka muuqda muuqaalo ka turjumaya maalintaasi fantasiyihii iyo guud ahaan soo dhoweyntii iyo farxaddii bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan oo ku xusaysa xilligaasi 26-kii juun. baabuurtii kala duwaneed ee dalkaasi laga isticmaali jiray, marka aynu soo qaadanno xorriyaddaasi ay qaateen dadka kasoo jeeda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, maanta ay harsanayaan. Haddaba waxaan isweydiinaa safarka madaxweynaha waxyaabaha ku gadaaman ee inta badan kasoo baahaya baraha bulshada ee ay Soomaalidu ugu diyaar garoobeen qaybaheeda kala duwani in ay ku mudaharaadaan oo ay wafdigaasi carqaladeeyaan oo ay kala hortagaan arrimo aan laaqi ku ahayn safarkaasi ujeeddada uu daahan yahay iyo waxa iyagu run ahaantii isu soo abaabuleen oo ah wax ka dhan ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba dadka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay dhowrayaan oo ay eegayaan baada safarka madaxweynaha oo maanta gelinkii dambe kaanba baxay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa, una sii jeeda dalkaasi Itoobiya kana sii amba bixi doona ilaa ay gaadhaan markaasi dalka Maraykanka oo qaadan doonta muddo 8 saacadood iyo ka badan ay hawada kusii jiri doonaan. Haddaba waxa ay noqon doonaan dadweynaha ku dhaqan dalka iyo dibaddiisaba ee kasoo jeeda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qaar taariikhda ugu qora oo ay u gasho cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso ama ay ku mudaharaado oo ay kasoo horjeesato safarkaasi ujeedada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. iyada oo marka la eego Soomaaliland bulshadeedu ay ahaayeen kuwii abuuray ama u diyaar garoobay guud ahaan in ay qaran keliya ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed ee shan tahay markii ay halkan ku bilaabeen dalkaasi Jabuuti ay noqotay inay la halgamaan dhinaca kililka shanaad ama Soomaali Galbeed iyo qaybaha ku dhiijisan ama maanta dowladnimadeeda ku hoos jira dalka Itoobiya. NFT oo iyaguna ka mid ahaa kuwii markaasi ay u soo qaadayeen suugaanta iyo halabuurada kala duwan ee kasoo jeeda dalka Soomaaliland, guud ahaan in ay xorriyadda ku naaloodaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, ayaa maanta waxaa muuqata in ay markaasi isu abaabulaan. annagu oo 1916-kii waxyaabihii ka dhacay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay u geysteen rejiimkii hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba maanta marnaba lagama eegin in ay Soomaalidu oo qaybaheeda kala duwan maanta marka la eego waqtiyaabaha inta badan ay soo food saaraan arrimaha kala duwan ee sida abaaraha ama fatahaadaha ama dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee duruufaha adag ee abaaruhu ay kow ka yihiin in ay Soomaaliland waxay weliba ka tari karto bulshadeedu ay kaga qayb qaadato qaybaha kala duwan ee Soomaalida ee ku kala dhaqan shanta qaybood ee ay Soomaalidu ka kooban tahay. inta badan waxaa muuqata cadaawad aada u ballaaran oo lagula dhaqayo, inta badanna ay la hortaagan yihiin ama ay yihiin qaar aan had iyo jeer la gabanayn in shucuubta ama shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin ay uga soo horjeestaan dadyooga magaca Soomaalida xambaarsan, iyagoo ilooba guud ahaan arrimaha kala duwan iyo waxyaabaha u gaarka ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo cidna duulaan ku ahayn, cidna dhibaato ku ahayn, ayaa waxay wadataa hawlaheedii iyo dib u xurashadeedii qaranimadeedii xilligaasi ay ku khasaartay ee ay ku doontay ama ay ku baadi doonaysay guud ahaan si ay Soomaalida ugu noqoto dalaayadda keliya ee markaasi hagta ama ay hogaaminaysay halgankoodii si mid waliba ay uga hoos bixi lahayd gumaysiga ay ku hoos jirto aakhirkan ay u noqon lahayd dal qoomiyad ballaaran oo Soomaali la yidhaahda ay isugu yimaadeen, taasoo ku noqotay hunguw fara badan run ahaantiina dadka Soomaaliland xasuusan yihiin dhibaatooyinkii faraha badnaa ee kala gedisnaa ee ummadda Soomaalida magaceeda ku abtirsataa. inkastoonay u dhammaystireen, haddana intooda badani marka ay dibadda joogaan ama ay joogaan daafaha kala duwan ee caalamka ama ay ku dhaqan yihiin qaybaha kala duwan ee 4 qaybood ee Soomaalidu ay ku dhaqan tahay, sida dalkaasi Jabuuti oo ahaa dalkii ugu halganka badnaa ama heesihii qiirada badnaa ee ay inta badan abwaanada iyo hal-abuurada kasoo jeeda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay xoogga ku saarayeen in ay markaasi kaga tuuraan heeriyadii gumaysiga. inta badanna waxaynu ogeen dowladda Jabuuti markii ay xorriyadeeda dib u curatay jamhuuriyadda Soomaaliland in ay ciidamo u dirtay ay dalka dibaddiisa oo ay weliba keenaysa dalka Soomaaliya, taasoo ay ugu magac dirtay Hiiroola. annagu waan ka xumayn had iyo jeer safaaradaha ay ka furato, xiriirka ay la samayso dib u heshiisiinaha qabanqaabada
caalamka wixii ay uga gashay gacan ka siinayso inta badan anagu arahayn dadkii ugu halganka badnaa soomaali nooc kastu ay yihiin marka laga reebo afartaasi jamhuuriyadda soomaaliya ahayd mid walba gacan ka siinaysay in aanay gasarin ama ay ilowdo wax kasta oo markaasi ay tiyada ka hormarin lahayd oo ay noqoto in ay iyaga gacan siiso haddaba maanta arrimaha ka soo muuqda dalkaasi maraykanka waxaynu ku baaqaynaa qayb ahaan jaaliyadaha kala duwan ee somaliland ee ka soo jeeda dalka jamhuuriyadda somaliland ee ku dhaqan maraykanka iyo kanada in ay dhammaantood intii awood u lihiba ay ka howlgalaan ama ay ka qayb galaan soo dhoweynta iyo maamuuska madaxda iyo sharafta iyo karaamada jamhuuriyadda somaliland ee markaasi wafdigaasi kusoo aadeen uu kaga qaybgeli doono shirkaasi ballaaran ee ay ku leeyihiin dalkaasi maraykanka iyagoo ujeedada dalka ay u xambaarsan yihiin ay noqon doonto mid ay ka soo bandhigi doonaan caalamka horena caalamka galaangal fara badan u rasmiyey haddaba ummadda soomaaliyeed waxaa u taalla oo qura in ay maadaama somaliland ay ka nabad gashay oo ay shirkooda iyo dhibkooda inta badan ay iska barbariso ay iyaguna noqdaan qaar had iyo jeer aan farta ku fiiqin oo ay noqdaan qaar iyaguna ka tanaasula xumaanta iyo xiqdiga ay u hayaan dadka iyo dalka jamhuuriyadda soomaaliland oo ay noqdeen qaar had iyo jeer ka bareera in ay xumaanta ay u hayaan meel kasta ay ka muuqato oo mar kasta oo ay tallaabo qaado ama ay jamhuuriyadda soomaaliland madaxdeedu meel u baxayaan ay noqdaan qaar isu abaabula arrimo markaasi ay ku cunseeradaynayaan ama ay markaa ku dhibaataynayaan ama ay kaga soo horjeedaan halganka iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dadka soomaaliland ay xaqa u leeyihiin ee ay doonayaan inay kaga mid noqdaan qaramada dalka caalamka inay kaga mid noqdaan mid iyaguna ah dal ka jira dalalka caalamka taasoo ay ololaheeda iyagoo cidna markaasi garab kaga dooneen ay noqdaan qaar iyagoo halgankii ay ugu talagaleen maanta ka wada hareeraha caalamka meel kastoo ay uga suuro gashana geynaya garnaqsigooda si ay markaasi bulshada caalamka ugu soo jeediyaan waxyaabaha kala duwan ee ka hana qaaday dalkan curdinka ah ee xornimadiisii la soo noqday 1991 mar labaad oo markaasi dalkaasi ay dib uga corotay tii marka la eego 26-kii Juun ee 6-kiina ay noqotay muddo 30 sano ku dhow ama 20 sanadood iyo kusuur ahayd inay ugu dhabar adeegaan dhibaatooyin fara badan oo markaasi ka soo gaaray dalkii ugu horreeyey ee ay la midoobeen iyagoo hoogaadi doonayay bal saddexda kalena sidii loo helilaa haddaba dadyooga soomaalidu inta badan waxaad moodaa qaar cunsuriyadoodu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo heer ay noqotay inay meel kastoo ay joogaan ay noqdaan qaar markaasi kala dagaalama oo noqda qaar had iyo jeer cadaawadooda ku muujiya in aanay noqonayn soomaaliland qaran jira oo caalamka ka mid a taasoo muujinaysa inaanay iyaga soomaali waxba kaga xidhin marka laga hadlayo jamhuuriyadda soomaaliland oo aynu garanayno heesihii ama halgankii ama qaybihii kala duwanaa ee dalkan ka soo teliyey sida allah u naxariiste maxamed xaaji ibraahim cigaal markii uu ra-iisul wasaare ahaa isagoo ka degay dalkaasi tanzania waxa uu doonayay inuu dalka kenya uga gudbo isagoo markaasi dacwadda uu la socday dalka kenya xilligaasi ay ahayd sidii bal hadda qaybta nfd ee markaasi shucuubta soomaalidu ay degan tahay ay ugala hadli lahaayeen halganada markaa istabajooga ee madaxda iyo mijaha iyo abwaanada hal abuurka wadaad iyo warale bulshada soomaaliland ay ugu bareedhay sidii ay u heli lahayd dadkii la isku odhan jiray soomaalida ama qowmiyadda soomaaliyeed ee meel kasta markaasi caalamka ay markaasi uga howlgaleen iyagoo markaasi ah bulshada keliya ee markaasi ka bareedhay in ay noqdaan qaar u halgama 4 soomaaliyeed ee markaasi ku hoos jiray gacmihii gumaysiga qaybihii kala duwanaa ee ay markaasi ka qaabteen halgankana cid kasta oo soomaaliya haddii aanay xaqirin ay garan karto qaabkii ay ugu sultanaayeen maantana la garan karo heesihii iyo hawraartii iyo suugaantii kala duwaneed ee adduunyada marka la eego meel kasta ay ugu soo bandhigeen hadday tahay jirid iyo hadday tahay riwaayado iyo hadday tahay muujin iyo hadday tahay baahinba in ay markaasi ku muujiyaan oo ay noqdaan qaar halgankaasi kor ugu qaada qaybihii markaa suugaaneed hadday xitaa gabay tahay iyo haddii ay markaa tahay muraambuba bulshada jamhuuriyadda soomaaliland umay kala hadhin in ay hanato oo ay markaa guusha u gaadho qarankii la odhan jiray ummadda soomaaliyeed ee markaasi 5 ahaa taasoo noqotay dhibaatooyinkii kasoo gaadhay qaar ay dhamisay 1988-kii oo ay noqdeen qaar ka garaabi waaya halgankii iyo dhibaatooyinkii iyo xasuuqii iyo dhibtii loo geystay dalkii la odhan jiray soomaaliya markii uu hogaaminayay rajiimkii maxamed siyaad barre oo noqday xoog iyo ciidan
iyo qalab intii uu hayay ee magaca ummada Soomaaliyeed lagu soo qaaday in lagu wajaho ama lagu la dagaalamo dadka iyo dalka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo si dhab ah xasuuqaasi uga dhacay iyadoo weli baaddoonkii dadkii hawsha geystay ay dacwadoodu ka socdaan qaybaha kala duwan ee maxkamadaha caalamka ayaa haddana waxa ay door bidaysaa Soomaaliland iyadoo qaybna horumarkii gacanta ku raadinaysa qaybna ku raadinaysa aqoonsiga iyo siday dunida ula macaamil lahayd dal ay u noqon lahayd haddana ay noqotay in qaybaha kala duwan ee Soomaalidu ku markaasi dalkiisu u xun yahay iyo ku aanu ahaynba in ay isku dayaan bal in ay markaasi iyagu had iyo jeer ay noqdaan qaar jilaafiyeya ama dhibaateeya ama isurtaaga ama aan u quuray in ay Soomaaliya noqoto qaran ka mid ah qaramada caalamka taasoo aanay had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed wax kaga xirani haba yaraatee aanay jirin haddaynu soo qaadano safarada kala duwan ee ay Soomaaliland hore ugu baxday dalalka caalamka ama dalkan Mareykanka ee maanta ku wajahan yahay wafdiga madaxweynuhu waxay hore u soo maray madaxweyne maxamed xaaji ibraahin ciigaal waxaa ka dambeeyay siinaayo waxaa ka dambeeyay daahir riyaale guud ahaan dalalka noocaasi ay soo mareen inkastoo aan laga gaarin natiijada iyo madalkii loogu talagalay haddana halkanku waa mid isdaba joog ah oo ay noqonayaan madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaanka ama mayalka u haysa qaaranka daalin bal sidii ay dadyowga caalamka u fahamsiin lahaayeen dalkan iyo xorriyadiisii xilligii uu qaatay iyo maanta uu doonayo dib u cirshadiisii in 30 sanadoodba uu ku noolaanayo inuu ka mid noqdo qaran amnigiisa kala dambeyntiisa doorashooyinka iyo guud ahaan diyaarsanaanta qaab dhismeed ee qarankani uu leeyahay mid ay ku tixgeliyaan shucuubta caalamka iyagoo fariimaha ay gudbinayaan ay tahay in ay noqdaan qaar hela awoodda shacbigu ah rabitaanka ay ku doonayaan in ay dalkooda kaga mid dhaliyaan sidii ay u yeelan lahaayeen saaxiibo dhinacyo badan ka caawiya ama gacan ka siiya taasoo aynu ka doonayno ummadda Soomaaliyeedna inay u haneeyaan oo halganka ay ku jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama maanta aad eegto in ay ka mid tahay dalka keliya ee aan ciidamo ama dalal shisheeye ama cid nabadgelyadu ka shaqeysa haba yaraatee aanay jirin iskood isu taagay iskood u qabsaday wax hawlahoodana ka gaadhay horumar aad u ballaaran run ahaantii waxaynu ka doonaynaa dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka haddii aanay Soomaaliland wax markaasi dhinaca ama garab ama iskarabtaaga aanay gacanteen inay ka daayaan wixii hadimo ama dhibaato ah ee ay ku hayaan ama ay la doonayaan ee ay inta badan albaabada ay garaacayso Soomaaliland la hortaagan yihiin inay noqdaan qaar ka soo horjeeda oo muujiya inay Soomaaliland tahay dal ka mid ah dalka Soomaaliya. Soomaaliland dalka Soomaaliya oo keliya may doonayn inay la midowdo xorriyadana ay la qaadato oo ay geyso bilaa shuruud laakiin waxay ahayd mid lagu baadi doonayay shacbiga iyo shucuubta kala duwan ee Soomaalida ah ee shanta ah taasoo noqotay ujeedadii laga lahaa markii lagu hungoobay habkii loogu talagalayna ay u noqon weyday mid markaasi u suura gasha in Soomaaliland ay halgan hubaysan dalkeeda iyadoon abaal cidna ugu qabin ay gacanteeda ay ku soo gasho ilaahayna ku guuleeyo halganka ballaaran ee ay muddada dheer ugu soo jireen sida ay dalkooda iyo dadkoodaba uga mid noqon lahaayeen mid mar labaad ay ugu soo noqdaan oo ay ugu sameeyaan khaladkii ay dhaceen ku dhacay 26-kii Juun ama 1-kii Juulay kula midoobeen Soomaaliya ay ku baadi doonayeen Soomaalida guud ahaanba inay noqdaan qaar markaasi kaga yacnii jibo keena in ay mar labaad gooni isu tagaan taasoo aynu ka doonayno in dadyooga caalamka iyo dadka Soomaalida ah ee qaybaha kala duwan ee caalamka ku noolna wixii markaasi garab haysan karaan oo keliya inay ku caawiyaan laakiin aanay noqon qaar muujiya cunufka iyo xiqdiga iyo had iyo jeer waxyaabaha xaasidnimadu ay kowga ka tahay ee noqonaysa in ay markaa muujiyaan in ay Soomaaliland iyo shacabigeedaba ka soo horjeeda taasoo raad weyn kaga tegi doonta Soomaalida maanta noqon doonta mid taariikhda u gasha dadka isku daya in ay markaa wafdiga iyo xubnaha ka midka ah iyo dadka Soomaaliland ee doonaya in ay soo dhaweeyaan inay iyaguna ka barbar istaaraan waxyaabo aan loo baahnayn oo lid ku ah dalka iyo dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo noqon doonta in abaalka ay noqdaan ama ay ka helaan iyaguna mid loogu jawaabo in cid kasta oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqdaan bal inay dib u eegis ku sameeyaan ama ay ka fiirsadaan oo ay noqdaan Soomaali ma Soomaaliland waxay ku tahay sun iyo waabay iyagoo markaa run ahaantii si dhaba uga jawaabi doona xaqiiqadana hor keeni doona Soomaalina noqon doona
inay dhinac uga soo wada jeestaan dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay noqdaan qaar markaasi ka gaashaanta walaalnimada iyo ehelnimada iyo magaca qoomiyadeed ee ay wadaagaanba ay noqdo mid markaasi ay ku suntaan had iyo jeer maadaama ay yihiin qaar hadday tahay warbaahinta hadday tahay baraha bulshada hadday tahay guud ahaan cid kasta oo isku dayda markaasi wadaad iyo waranlaba ama qaybaha bulshada ee kala duwan ee soomaalida ah ay noqon doonaan qaar lagu sunto oo lagu xardho taariikhda halganka jamhuuriyadda soomaaliland qaybihii ay ka qaateen deeji socodka nolosha iyo sooyaalka iyo karaamada iyo sharafta ummadda shucuubta jamhuuriyadda soomaaliland ay ku baahi doonayaan inay kaga mid noqdaan shucuubta caalamka taasoo halgankaasi uu noqonayo mid aanay wadaad iyo walaalay u kala harin meel kastoo ay joogaana ay ugu darban yihiin diyaarna ugu yihiin sidii ay markaasi u gaadhi lahaayeen ugana mid noqon lahaayeen qaramada caalamka haddaba waxaynu u jeedinaynaa ummadda magaca soomaaliyeed sidata ee ku dhaqan dalalkaasi Maraykanka ee isu diyaarinaya hawshaasi ka dhanka ah inay noqon doonto Jamhuuriyadda Soomaaliland mid markaasi ay u geliso guugga madow oo noqon doona in magaca Soomaalida iyo dadyooga ay sitaanba wixii hore ay ka soo gaadhay iyo wax maanta ay u maleegayaanba ay noqon doonto mid ay ku xardhaan taariikhaha kala duwan ee dadyooga jiilasha soo socda iyo kuwa qaangaarka ah iyo kuwa maanta u taagan qaybaha kala duwan ee dhibaatooyinku ay kaga soo fufahaysada inay noqdaan qaar had iyo jeer ka digtoon oo iska ilaaliya kana fogaada inay noqdaan in ay Soomaali dambe garab iyo gacan iyo gaashaanba ay uga noqdaan arrimaha dhibaatooyinka ah ee aan had iyo jeer dhammaadka lahayn ee dhacdadoodu maalin walba ay taagan tahay haddaba ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ummad had iyo jeer ka maran dhibaatooyinka ama xasuusta ama waxyaabaha inta badan raad raaca ku ah in ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed arrimo markaasi aan laaqi ahayn oo aaniga ka suuroobin laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa qayb kasta oo ay yihiin ama deegaan kasta oo ay ka soo jeedaan in aanay isku dayin arrimaha noocaas ah haddii ay markaasi noqdaan qaar garab iyo gaashaanba ku taageeri waaya ama isku garab taagi waaya sharafta iyo karaamada ay rabaan dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland aragtidooda qaar kaga soo horjeesta ay noqon doonaan iyaguna qaar beri toole mid walba xisaabteeda iyo halka uu ka galay iyo qaybta uu ka soo jeedo ee uu kaga suntan yahay guud ahaan halkanka Soomaaliland ay ku jirto iyo dadkeedu inuu carqalad ku yahay ay noqon doonto mid isagana beri toole ugu weel qaadi doonto oo ay noqon doonto libaax nin ganay iyo nin galaday waa kala ogyahay guud ahaana ummadda Soomaaliyeed markaad eegto waxaanu ku baraarujinaa hadaan nahay baaxda bichi media ee warbaahinteedu iminka ay idinku soo dhowdahay in ay noqdaan qaar ka tanaasula ama inta badan ka fogaada caqaladaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeeda cid kastoo markaa danaynaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay waanu ognahay garab iyo gaashaan ciddii isu kaya taagta ama abaalka aanu hayno inta halgankaasi aan ku jirana taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta caalamkaba marka ay eegto sida ay noogu kala dhow yihiin ay noqon doonto mid walba inaan ugu lisno oo ay noqoto inaan ugu hambayno haddii haddaba ay noqdaan Soomaalidu qaar inta badan ay ku noqdaa fallaaga ahaan ama cunsuriyad qarannimada iyo karaamada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay dhadhamin doonaan weelka markaasi wax loogu shubo oo noqon doona qaar ka leefa dacar aada u qaraar oo aan waxba ka faa'iidin xumaanta iyo xiqdiga ay ku hayaan dadka iyo dalka iyo madaxda iyo sharafta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu haddaba ku soo gabagabaynaa barnaamijkan haddii aad fadlan nagu tahay sabskraibka ha iloobin ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan daafaha caalamkana waxaanu leenahay ha loo midoobo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada meel kastoo aad joogtaanna waxaad dhigataan wax kasta oo aad markaa gacanta ku haysaan idinkoo iska dhigaya tiina gudaha taguudna loogu midoobayo sidii aynu u gaadhi lahayn hanaqaadkeeda oo ay noqon lahayd inaynaan ku tashan arrimaha qaarkood oo aynu aaminsanahay inaanu weli halganki dhammaan oo aynu ugu jirno nolosheenna iyo lafaheenna iyo qarankeenna iyo inaynu nahay ummad isku tashatay oo ah in ay noqoto in ay himiladoodii iyo hankoodii ay ku gaadhaan higsigoodana ay ka dhaweeyaan in ay markaasi muujiyaan safarka madaxweynaha ee ku wajahan maanta iyo kuwa soo socda ee ka dambeyn doonaba waxaynu doonaynaa mid loogu midoobo qarannimada iyo sharafta dalkeenna inagoo markaasi doonayna in aynu ka mari dhalno oo aynu halgankeennaasi ku gaadhno sidii aynu uga gaadhnay
kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo sideetankii wixii ka horreeyey aynu markaasi gacanta iyo garabka iyo gaashaankaba aynu isaga noqonay inaynu maantana tiyo kale la nimaadno oo aynu gacmaha isu qabsanno sidii qarankeenna maadaama halganki aanu dhammaan aynu ka gaadhayno natiijada ugu dambaysa ilaa aynu ka midho dhalayno ee aynu noqonayno qaran ka mid a qaramada caalamka oo cagihiisa ku taagan oo noqonaya mid markaasi hawlihii uu markaasi bulshadeedu ay hore halganka ugu galeen in aanay maantana halkaasi ku dhigin ee ay noqdaan qaar heegan u ah oo had iyo habeen difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Waa Bich Media oo kule, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, la soco qaybaha kale ee soo socda iyo wixii ka soo kordha safarka madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan isle kuleenahay Bich Media, isma dhaafno.